Hogaamiyaha ururka siyaasadeedka Barwaaqo, Dr. Maxamed Cabdi Gabose, ayaa habeenimadii xalay hay'ad kulan aqooneed la yeeshay dhalinyarada kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Gabiilay. Kulankaasi oo lagu falanqeynayay dimuqraadiyadda, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay mas-uuliyiin la socday gudoomiyaha ururka siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaanu doonaynaa inaynu ku dhisno dhalinyaro ahaan, oo dhalinyarada reer Gabiilay doonaya inaan xusuusiyo, inaynu ku dhisno urur ahaan Dr. Maxamed Cabdi Gabose say nooga dhigleen xisbi suu isaguna inooga dhigo gobol haddii aan laydno. Maxamed Cabdi Gabose, aynu ugu horreyn sacab ku soo dhaweyno. Gobolka Gabiilay runtii waa gobol cod badan yaallo, maadaama cod badan yaallana waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo Gabiilay dan kale, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Gabiilay. Waxaanu gaar u xulan doonaa Dr. Kuna Xabida jeebka ku ritay cid kasta oo dantayada gaar ka sida. Saddexda soo muri doona mid inaad noqotaan mawle kuu baryayaaye mudan u heedha Gabose ku gudoonmi digtaada. Gabiilayda wax u qabanaysa gacmo furan baan ku soo dhaweyn. Hadaan nahay dhalinyarada gobolka Gabiilay siiba haweenka oo ah xubinta koobaad ee cod haddii maanta la idhaahdo time shift, isbeddel weyn, isbeddel baynu hadda maqlaynaa, laakiin isbeddel inuu noqdo xaqiiqo ah oo dhab ah oo lagaga gudbo qabyaaladan iyo environment-kan iyo hawadan samaysana siyaasadeed soo noqonaysa every 5 years. Xisbiyada waxaa la leeyahay 6 bilood oo galbarosaska dib u dhalo 26 June reincarnation qaado. Marka haddaad fiicnaydna waad soo noqon xisbiyow oo dadku ku jeclaayeen, hadday ku necbaayeenna soo noqon mayso oo reincarnation qaadan maysi. Waxaan go'aansaday dabadeedna, maadaama anigu weli isdiyaarin inaan dhiso qof jamhuuriyadda Soomaaliya la jeclo badan kale. Dhalinyaraa oo wasiira oo dowladdu jooga weliba oo ninkii dictatorka abti u ahaa, dhakhtarkiisa gaarka ahaa, wasiir ahaa, dabadeedna markuu arkay dhibaatada Gabiilay iyo ceergaabo iyo burca ka jirta, ayar iskaga tegay, ku biiray dhaqdhaqaaqii xoreynta SNM, ninkii alxajalada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka leh. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka siyaasadeedka Barwaaqo, Dr. Maxamed Cabdi Gabose, waxaana uu yidhi: ka duulaya berigii masiibada xaqdarada iyo xasuuqa shacbigan ay ku dhacday iyo dagaaladii ay u soo mareen se isku xoreeyaan, waxaa qalbigayga ka buuxa inay xaq u leeyihiin oo istaahilaan nolol noloshaan dhaanta, maamul maamulkaan dhaama, dowlad dowladdii hore dhaanta, inay xaq u leeyihiin. Anigoo ka duulaya qiyamka qofka Islaamka ah ee weliba hoggaansii noqonaya inuu yahay qof xishooda, beenta ka xishooda, musuqmaasuwa ka xishooda, boobka hantida ummadda ka xishooda, eexda ka xishooda, og in laga dambeeyo maalin maalmaha ka mid a xisaabtankiisu imaanayso. Ma huba inaan kaa riyoonaya noqday, laakiin qalbigayga waxaa ka buuxay markaan maamullo badan la shaqeeyey, maamul walbana inuu kursiga fuulo aan dadaal geliyey, haddana aan ku hungoobay waxaa naftaydu go'aansatay bacdamaa aanan rooti raadinayn, aanan lacag aan booba raadinayn, aanan magac raadinayn. Anigoo dhowr jeer wasiirka ugu culus Soomaaliland soo noqday, intabaana iskaga tegay, waayo waxay buuxin waayeen halkii ay bannaanayd bay buuxin waayeen. Reerna intuu ii shiray madaxweynaha guuleed Cali Ibraahim Gacase, Sab TV, Gabiilay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.